السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان ولا لها سوماليات ان ومركلة اخرنتي بوغي لوغو مقع داري 4000 essential English words ومركاسي سوقري برفسور باون ليشن لي رادو ان بوغي كواد اين كوغو دجرنا وحمان تكبلا بينا الها دو ادماع عطب كسدحي طبانات اي بيج كسديتانات een akhrinta boogaani waxa uu noomarayaa meel wanaagsan inuu noomarayaa 20 kadibna waxaan dultay doonaa kala bartankii ama markaas kala meeshii dubdhaxadku ahayd boog 1 kaani taas waxay markaas dhaliil cad ay u tahay inaan dadaal iyo markaas juhdi aan gelinayno sidii aan u dhameyn lahayn boogan wuxuu ka kooban yahay 30 cutub ay ka kooban yahay markaas cutubka 15aad markii aan gaarnaa waxaan taagnay kala bartanka ayaan taagnahay waxaan jeclaan lahayn ilaahay hadoo idma inaan wada dhameyno hadii aan bilaawno erayga ugu horeeya maanta waxa uu nala siiyay waa blood macnihiisu yahay dhig blood waa dhig qaacida fiir waxaa lagu qaaciyaa blood dhig is a red liquid waa dareere casaan ah ama gaduud ah in your body ee jirkaagu ku jira تسالها وحاليها I cut my finger وحان اسكجري فرتيده and got blood on my shirt شاتيغان وحا إغاقا حلاوي ديك ايا الليه فرتا ايا ميدي ساقسري اما ساكين ساقسري اما وحون ايان كسو ايا ساقسري الليه كديب تازو حي كينتي ان ديك او إغاقا حلاوه ان شاتيغا اري قلبات وابان قبشو بان وحان داني وقبشو qaxitaan ku xalu qaxaya to ban something shay inuu gubtaa is to set it wa in la dul dhiga sheegasi on a fire dab dab hadii la dul dhiga sheegasi wa uu gubanaya tusaalaha I ban it waxaan gubay some wood alwaax ayaan gubayo in the camp fire xirada markaasi dabkeeda ayaa waxaan ku gubay dab ayuu leeyahay camp fire waxa waaye markaasi sidoo kale waxa lagu macneeyaa alwaxyo ama geedo qoryo leesu keenay ee la daarto si loogu dugaashado qabowga jiro alwaxyadaasi ama geedahaasi in laiska hor keenaa la daaraa ayaa waxaa la yiraahdaa campfirena waa la yiraahdaa seel waa qol yar ereyga saddexaad waa seel waa qol yar waxaa lagu qeexayaa seel is a small room waa qol yar weer halkaasoo a people dadku is locked in lagu xiraa yacni waa jail inta badanaa seelkan qolkan loogu magac daray seel waa qol dhirirkiisu uu markaasi uu gaarayo ilaa iyo 5 mitir ilaa iyo 6 mitir gaarayo laakiin baliciisu uu aada uu u yaryahow 3 mitir 2 mitir iyo bar meelahaas uu yahaywa marka waa qol inta badanaa cariiri ah oo markaasi dhirir oo keliya leh aan balac lahayn ayaa seel yiraahdaa the jail cell qolka jailka ah was very small aad ayuu yaryahay contain erey ku xiga waxa waa contain ku jira to contain something inuu shay ku jira is to have it inside waa in shaygaas uu dhexda kaga jiraa waay tusaale waxaa leedahay mail box sanduuqa farinta contained waxa ku jira a letter warqad ayaa ku jirta erayga xiga correct sax ah waa to be correct in la saxa is to be right waa in markaasi la habeeyaa oo markaasi la hagaajiyaa wa all of my answers dhammaan jawaabahayga on the test ee markaasi imtixaanka were correct waxay ahaayeen mid kuwa saxan crop waa dalag a crop dalagu is a food waa cunno daad cunnadaasoo a farmer beerleyu grows ee usoo dhalato ay abuurtaan wa tusaale waxaa le a weed qamadigu is a crop waa dalag daad dalagaasoo is made laga sameeyo into a bread roti laga sameeyo demand waa dalab to demand something inaa shay dalbataa is to say waa inaa tiraahdaa strongly si xoog li aad u rabota that you want it inaa sheegaas aad u rabto tusaale waxaa leeyahay the workers shaqaaluhu demanded waxay dalbanayaan to be paid in la siiyaa more money lacag badani
equal isu dhigmo way equal isku dhigma to be equal in isku dhigma shay is to be same waa inuu isku mid u noqdaa both students waxa leh dhamma labadooduba ardaydaasi are equal waa isku mid in age da'da fit waa quudin fit waa quudin to feed inaad quusa is to give waa inaad siisa is to give waa inaad siisa and food onna waa inaad siisa tusaale waxaa leh my mother hooyo feeds way quusa my baby cunugiga ayay quusa my baby brother walaalkayga ayay quusa everyday maalin waliba hool dhammaan hool waa got yani hool waa got a hool got mise meel furan mise markaasi duleel is an open in a assumption waa meel ka banaani mise ka furan shay a hool waxa la leeyahay duleelka ama godka is an opening waa meel furan in a assumption shay ka furan tusaale dhammaan ninka was going wuxuu u socday to jump inuu ku boodo into the hole hoolka mise godka inuu ku boodo ayuu rabay in the ice ee barafka barafka godkiisa inuu ku boodo ayuu rabay waayahay waxaan u gudbaynaa bejka 81aad ereyga ugu hore waa increase 20-ka erya inoo socday aan ku baranaynay cutubkan 13aad ereyga ugu hore waa increase ziyaadin qaxitaanku waxaa leeyahay to increase something in a shay siyaasa is to make it waa inaad ka dhigtaa shaygaasi larger mid ka ballaaran or more in ka badan tusaale waxaa leeyahay they have increased waxay siyaadiyeen the price qiimaha of gas ee gaaska by waxayna ku siyaadiyeen 15 cents 15 cents ayay ku siyaadiyeen loud waa sayid ama sultaan loud waa sayid ama sultaan qaxitaanku waxaa leeyahay loan ago muddo dheer ka hor a lord sultaan ayaa ama sayid ayaa was wuxuu ahaa imaan nin in a charge of a town magaalo xukumaayay sayidkaasi waxaa leeyahay muddo dhowr ka hor sayidka ama sultaanku wuxuu ahaan jiray qofka xukuma magaalo tusaale waxaa leeyahay the lord of a town sultaanka ama sayidka magaalada was not a king ma aha boqorkii ma aha ow ereyga xiga ow waaye ow waa deen bixin ama deen gudis ayaa waxaa laleeyahay waa ow to ow is to have to pay ow waxaa lagu macneeyey waa inaad bixisaa or give back mise dib aad u bixisaa something shay received from another aad qof kale ka heshay tusaale I owed him waxaan bixiyey ama aan siiyey amase aan u celiyey $20 $20 so I paid him back waan u celiyey position waa goob position waa goob ama meel a position is a way waa hab something is blessed a shay loo qaabeeyey tusaale how sidee can you sit aad u fadhiisanaysaa in that position goobtaas sideed ugu fadhiisanaysaa ayaa la yiri rise waa soo ifbixid ama kor u qaadis to rise something in shay kor loo qaada is to lift it up wakaasa waa in shaygaasi kor loo qaadaa tusaalaha we had to walk together waanu wada shaqaynay thrice si aan kor ugu qaarno the last piece gabalkii ugu dambeeyey inaan kor u qaadna waanu wada shaqaynay ereyga xiga waa responsible mas-uul ah ka mas-uul ah responsible ka mas-uul ah if a person haddii qof is responsible oo shay ka mas-uul yahay they do the right thing waxay sameynayaan sida saxan ay sameynayaan tusaale I try waxaan isku daray to be responsible inaan mas-uul ka noqdo and save money mislan lacagtini aan badbaadiyo side waa arket
سايد اركيدو اس سمثين وا شي انترستين خيسه لا تسي ان لا اركا تسالا وحا لي اي سو وحان اركي بي ان اي سو وحان اركي ذا بي رايميرز اوف ايجيبت وحان اركي يوليا احرامتا مصر اي ان اركي بي رايميرز وحا لي يرادا وا احرام احرامتا مصر اي بي رايميرز لي يرادا وا markaasi dhismo u sameysan sida saddexagalko kale triangle sida u sameysan yahay dhismo u sameysan ee Masar aan ay ku tahay ayaa waxa la yiraahdaa pyramids ay la yiraahdaa what is it Allah muxuu ahaa aragti arkid muxuu ahaa isboot waxa way bar isboot barto is iblis wa hal wa something happiness taaso ah markaasi meel oo wax ka dhacayn the kitchen jikadu is a good spot wa meel misabar to eat meals markaas lagu cunaa rashin structure wa hab muqaalad mise qaab dhismeed structure is a building wa dhismaa liir wa kana tusaale waxa leh they just build waxay hadda dhisan a beautiful a new structure qaab dhismeed qurxoon oo markaas cusub ay hadda dhisan waxayna ka dhisan downtown magaalada hoose iyo magaalada fog waa kala naqaanaa inta badana magaalada hareeraheeda magaalada hoose la miiraado magaalada udub dhaxaadkeeda meesha ganacsiga uu ka socdo ayaa inta badana waxa la yiraahdaa downtown meesha la yiraahdaa hall wa idil wa hall hadaan aragna idil ama all dhamaanto wa waxa leeyahay qaxitaanka hall idil meerso halajir all of something dhamaan sheedasna ay la jeeda tusala waxa leeyahay ay ed waxaan cunay the whole bite keegi dhamaan dis ayan cunay we don't have any more wax kale badanna ma haysano en labaatankii erey ana lagu baraayay cutubkeena maanta ee 17aad en halkaas ay ku eegihiin waxaan u gudbeyna beejka 81aad beej kasidetan iyo koowaad waxaan lagu qorono ku diyaarsanay su'aalo ardayga ay waajibkiisu tahay inuu xaliyo si la mid ah bejka 83aad waa su'aalo isna halkaas ayaan ugu sii gudbinaa ardayga xaliskiisa yahay waxaan ugu gudbinaa bejka 84aad oo noogu qoran yahay cashirkeeni markaasii oo ereyada aan ku soo qaadanay oo markaasii lagu soo dhaxlifaaqay sheeko sheekadan waxaa leeyahay the farmer beerolihi ninki beerlooga aha and the cats iyo markaasi bisadihi ama mukulaalihi ayaa markaasi sheekadan loogu magac daray waxa leeyahay Arthur ninki liiraahdo was wuxuu ahaa a responsible farmer wuxuu ahaa markaas beerole masuul ah and Mariana was wuxuu ahaa a nice lady gabadhii uu qabo ay aheedo iyadoon gabar wanaagsan ay aheed but laakiin they were poor labadooduba faqiir bay ahaayeen they owed waxay soo amaahdeen oo lacag ay ka amaahdeen oo rabin inay u celiyaan the town lord ninkii la leeyahay markaasi sayidka ama sultaanki magaaladu ay lacag ka soo amaahdeen for their land dhulkooda markaasi rabeen inay wax ku qabsadaan dhulkooda ay ku soo saartaan ay lacag ugu soo amahdeen one summer ayadoo lagu jir xaga their farm dhulkoodi ayaa baanidka gubtay one structure kitchfer dina ayuu wuxuu ka qabsaday dab ayaa ka qabsaday structure waxaan haday ku soo sheegney qaab dhismeed qaabka sheegu u dhisan yahay aan structure ku soo sheegney beeraha qaab dhismeed waa ay leeyihiin beeraha markii la abuurayo la falayo la goynayo inta badan qaab loo sameeyaa oo ah markaas by line leenan ayaa la galiya markaas saf saf ayaa loo abuuraa jiidal ayaa loo sameeyaa nidaam ayaa leedahay structure maxaas la jeedaa hal structure hal leen tusaale ayuu qabsaday waa dab and most of the animals inta badan xayawaanadii run away way ka ordeen xayawaanadii ku noolaa beertas only cats wax kaliya markaas waxa la yiri bisado ayaa stayed joogay so Arthur nikilele and Marina had to bring it their crops
waxa la rabaa inay keenaan markaas dalag without wixii keen jireen aan dhahanno dalagoodu wixii keen jireen without an animal's help wa caawinaad ayagu aan ka haysan xayawaan ayay markaas dalag keen jireen xayawaan caawinaad ugu baahan yihiin maxay tahay tusaale dameeraha iyo fardaha iyo waa ay soo rarraynayaan wixii ku soo rarraynayaan ee dalagooda ay ku soo rarraynayaan sidii magaalada ugu caawin lahaa in la geeyo tusaale xayawaanadii waa ay tageen waa kala ordeen marka waxay qasab noqotay in ayagu ay dushi u ritaan inay soo qaadan on a field day waxa leeyahay markaasi deer on a field day deer inta lagu guda jiray deer waa naqaana field day waa deer aan inta badana erayga waxaan isticmaalo dadka North America degan ayaa isticmaalo field day ay yiraahdaan caadiyan English ka caadiyan waxa la yiraahdaa autumn waa deer waa deertan waa naqaada caadiyan waa September ilaa iyo December ayaa la yiraahdaa deerta xiliga Afrika annaga intaas aan u naqaana September ilaa iyo December ayaa inta badana deer la yiraahdaa waya hadii aan kaga soo gudubno on the field day deer ayadoo lagu jiro the loud ninkii li yiraahdaa markaasi suldaankii hey demanded wuxuu dalbaday his money lacagtiisii ayuu soo dalbaday Arthur ninkii leah oo beero la'aan asked wuxuu weydiistay if the lord could wait inuu sugi karo suldaankii ayuu wuxuu isugu yiri lacag hadda ma hayo until he brings his crop ilaa uu ka keenay markaas dalagii uu ugu gadmaayo ha isugu ayuu yiri and the lord ninkii leah markaasi and suldaanki was angry wa uxnaqi he raised wuxuu kor u qaaday his hand gacantiisa haay kor ayuu u sii qaaday aan yeelad wuxuu ku qeyli pay me see by the end of the week usbuucan dhamaadkiisa see if you don't hadadan isiin lacagteeda i will increase waxaan siyaada doona damani lacagti you have to pay aad bixirbtay hadii ay leed lacagta tusaale $100 hadii ahayd hadii wuxuu yiri lacagtaas lacag ayaan ku siiyaadinaya hadadan isiin usbuucan dhamaadkiisa I my boat waxaan ku dhigi karaya you adiga in a jail cell qolka liiraado qol ayaan ku gelinaya oo liiraado jailkaas ayaan ku gelinaa so Arthur markaas waxa liiri Arthur Nicholas and Maria worked wixii shaqeyn jireen until there was blood on their hands ilaa ay gacmahooda oo dhig ka soo galaa waa ay shaqeyn jireen ha they finished wixii dhameeyeen four lines afar xariiq mod ama afar sadar ayay dhameeyeen of a cone oo amarkaasi gelay and went to bed wayna seexdeen afar sadar ayay dhameeyeen sidoo kale waxa badda the next morning maalintii xigtay subaxii xigtay eight lines sideed sadar ayaa were finished hadan ay dhameeyeen Maria ayaa waxay leedahay did not we stop in this spot here halkan ma ku joojin karnaa miya Arthur asked Arthur intaas weydiisay yes ha that is correct wa sah and the tools qalabki were in the different position meela kaliga dusan ayuu naga yaala tools do kale Maria said Maria ayaa sidaas tiri they were surprised and happy way farxeen wayna markaasi la yaaban that day maalintaasi they worked hard si markaasi holkar ay u shaqeeyeen and finished waxay dhameeyeen five lines shan sadar ay hadana ay dhameeyeen but in the morning laakiin subaxii 10 lines 10 sadar ayaa were done ay sameen hadane each day manual by they did a lot of work shaqo badan ay sameen jireen each night habeen walibana saman qof ayaa else did an equal amount of the work intay maalintii sameeyeen in la egna habeenki qof ayaa u sameen jiray in a week isbuuc inta lagu jiray in a whole field dhammaan beerto idil was finished waaba la dhameeyayba haye Tomorrow Britole I will sell the crop dalag biru aan iibin doona aan bay waxaan bixin doona the loud lacagti suldaanku aan bixin doona Arthur ayaa sidaas yiri but laakin that morning subhasi the crop is dalaga were gan wala qaade a bag borso was ayaa wixii tilib in the middle of the field borso ayuu arkay tilay markaasi ma an oo an udub dhaxadka beerta ay tili it contained waxa ku jiray money lacag ayaa ku jirta boorsada Maria let us see how was helped as work shaqadan yaa naga caabiyo lacagtaani soo galiyay boorsadaani aan aragna ayuu yiri through ayagoo fiiri in a hole dulel ayay fiiri in a hole in a well
ceel ayay sidaas ay u fiiriyeen. Deysaha waxay ku arkeen a funny sight, aragti qosol leh ayay arkeen. The cats bisoda ayaa were dancing, waxay ku ciyaarayaan ceelka in the field, beerta ay ku ciyaaran and eating corn, waxayna cunayaan galleydi ay cunayaan galleydi, yani waxaan ula jeednaa sabuulkii. Now hada Arthur ninka la leeyahay niyu wuxuu ogaaday what had happened, wax dhacay. The cats bisadii had worked, waxay shaqay jirin at night, habeenkii dadka habeenkii u sii gura, waxay maantii ogareen in la ekba waxayba noqdeenba bisadihii ayaa la leeyahay. After that intaad kadib Arthur ninka la leeyahay was very nice to his cats, waxay noqdeen bisadihiisii markaasi kuwo aad wanaagsan ayay noqdeen. And fid wuxuunu quudin jiray them, bisadaas ayuu quudin jiray a lot of corn, wuxuunu ku quudin jiray markaasi sabool badan ayuu ku quudin jiray. And beejka sideetan iyo shanaad haddaan u gudubna waa reading comprehension oo su-aal ah, ardayga ayaa la rabaa inuu xaliya. Su-aalahan waxay ku saabsan yihiin cashirkii hadda aan akhrinay, khaasatan waxay ku saabsan yihiin sheekadii hadda aan akhrinay, inaa ardayga xaliya isagaa laga rabaa. Halkaas aynu kusoo gabagabeynaynaa waxaan qaladnay naf iyo sheydaanay ka ahaadeen, waxaan sacnay alla subxaana wa tacaala markaasi garad siiyey oo na fahamsiiyey isagaa ku maadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.